safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya dalka Djibouti ayaa markaas ciyaartan daawanaya oo ciyaartooda dhiirigelinaya si la mid ah wafdi kala duwan oo markaas reer Djibouti ayaa daawanaya oo iyana markaa dhiirigelinayaan ciyaartooda xulka qaranka ee Soomaaliya. Hagaag markan saaxiibayaal, golayaha xulka qaranka waddanka Uganda ayaa markan soo shaqo gelinaya. Golayaha ayaa markan heysta Uganda waa iska soo tuuray lambarka 10-aad ee ciyaartooda xulka qaranka waddanka Uganda. Markan difaaca xulka qaranka waddanka Uganda ee kabtanku ah lambarka 16-aad ayaa heysta Faisal ayaa hortaagan. Waa kan markan waxa ay raacnayaan xidigaha kale lambarka 16-aad weerar ayuu ku jiraa oo ugu dambeyntiina bannaanka ayuu marsiiyey. Wayay, laba daqiiqo ayaa ka hartay qaybtii hore ciyaarta. Hagaag markan waa la soo tuuray. Markan Uganda ayaa weerara, fursad fiican ayaa haystaan xulka qaranka waddanka Uganda. Waa la dhigay markan afka hore, laakiin gool ayaa Mustafa Nakuja, shabaq ilaaliyaha xulka qaranka Soomaaliya. Libaaxa bandhiga waxaan ku jira labada kulan ee ugu dambeeya ee Soomaaliya halkan ku ciyaareysa ayaa kubaddaasi gacanta ku dhigay. Nakuja ayaa markan na soo tuuri doona. Wayay, markan Uganda waa ay soo madaxeeyeen. Okello, Okello, Alan Okello ayaa weerara. Waa kan Wuliij ayaa hortaagan, Gactaani ayaa hortaagan, markan Ibrahim Rasta ayaa hortaagan. Alan Okello waa uu ku dagaalamayaa, waa nin mucjisa, waa nin lugta bidix ku ciyaaro. Halka markaasi Ibrahim Rasta oo lagu tilmaamay inuu yahay saygii ama kubad sameeyey ugu fiicnaa ee Soomaaliya, waa kubad burburiyey ugu fiicnaa ee Soomaaliya soo mara, uu ka badbaadinayaa ama markaa uu kaakinaya kubadaha. Weli markan Uganda afka hore dilinta ganaaxa Soomaaliya waa iska diiday. Oh, Soomaaliya penalti ayaa laga dhigay. Soomaaliya penalti ayaa laga dhigay. Soomaaliya penalti ayaa laga dhigay markan. Soomaaliya penalti ayaa markan laga dhigay. Gool kulaad ayaa Uganda loo dhigay. Gool kulaad ayaa tuuran doona xulka qaranka waddanka Uganda. Soomaaliya ayaana laga dhigay gool kulaadkaasi. Waa hagaag. Markan laad xora waa gool kulaad ayaa tuuran doona xulka qaranka waddanka Uganda. Garsooraha reer Ethiopia ayaa markaasi gool kulaad ka dhigay Soomaaliya. Garsooraha reer Ethiopia ayaa markaasi gool kulaad ka dhigay Soomaaliya. Wayay markan. Golaye Mustafa Nakuja ayaa ku rajaweyn inuu qabto gool kulaadkan. Lambarka 9-aad ayaa u taagan ee Uganda. Lambarka 9-aad ee Uganda, Patrick Henry Kadu. Patrick Henry ayaa u taagan. Lambarka 9-aad ee Uganda ayaa u taagan gool kulaadka. Patrick Henry. Patrick Henry. Uganda waa ay dhaliyaan Uganda goolka koowaad. Uganda ayaa la timid goolka koowaad ee ciyaarta, wuxuuna ahaa gool kulaad. Gool kulaad ayaa Uganda markaasi dhaliyeen.
كدب قول كل هذا قد يقص سومالي يوغاندا شبكة أيه قارتي قول كل هذا أيه مركز يدليين عيارتو إذا حلقة قرن كوردن كي يوغاندا شاكدو نواق قول يأبر سومالي أيه مركز رادل دون تقول كبر هاي وهي هاي مركن مركن وير رأيي كجنا حلك يوغاندا أفكار الدين تجناها يوغاندا بنان كاي مركز سيدجن ولي دين تجناها اوكي لا بي اوكي لا يا مركن هيا وكان اوه مصطفى نكوجا صومالي يقول كي صدح هذا يا اللي قد اللي وصدح قول يولي با ابر وحلقة قرن كصومالي اللي قد اللي نايو قول ايو مركاسي رقر صورو يدا مصطفى نكوجا قعنت مركاسي اللي شافتي وياك واحدة عفمات كايو يريا قول ايو مركاسي رقر صوركو واسدح قول يبر سديتني افر دقايا شاكل سعطا وياي والله بقول اي ابر وياي تاغري اش ايا كو قيلنا مغا عطوش عبد العزيز محمد عطوش ايا تاغري اش دلبنيان عطوش يا لو استاغي او مركا تاغراش او صعبت ميان هاگاك مركان عيارتو دو يوغاندا يا رادنيا جول سدحات جول اي مصطفى يا لدغ كوبداسي مصطفى نكوجا يا مركاسي جيفا عطوش يا مركا وكعن مغا عطوش يا كوكالين يا تاجر شكو حتى تقرا صوماليا وياي قعتان ايو بدن تاين لبدل دون ايو مركاسي عبد العزيز محمد عطوش وبدل كوي ما ندونه لما كتبنا هذاك واحدة دكتي حول كقرن كصوماليا كابتن كقرن كصوماليا يا بدل كسوق قلي دونه يضع عيارته لما قولي ابر مركز اتاي كواحدة يوغاندا يا وحاك نحن مقنا معالي كوري حول كقرن كصوماليا امبازي جارلس لفستانغو يا مركز كده مقنا يا او مركز اتو برال لبات حول كقرن كوردن كيوغاندا وياي صاحب يال عبد العزيز محمد عطوش يا مركم بدل كسوق اللي دونه
oo taagan markaas qaybta keedka Soomaaliya markan waa ciyaareen gaxtaan ayaa haysta kubadi waxa uu la ciyaaray saaxiibki faawl ayaa laga dhigay xulka qaranka wadanka ee Uganda Cabdiciis Maxamed Atoosh ayaa markaas beddel ku soo galaya oo taageerayaashu magaciisa ay ku qaylinayaan kana dalbadeen macalinka kabtanka rasmiga ah qaranka Soomaaliya markan gacan tuur ayaa sameynayaan ciyaartoyda way iska soo saareen xulka qaranka wadanka Uganda markan Cabdiciis Atoosh ayaa soo galay oo beddelkiisu taagan yahay gaxtaani Xaaji Baano ayaana bixi doona sida Cali Baano waxa uu soo gadiyay shiiqay ayaa markan shiiqay waa oorniga markan ciyaaryahanka lagu magacaabo